daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya yaa furay shirka wada tashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada isfaham saddex qodob oo laga gaaray habka loo sugayo amniga shirka Vizioni Saadax John oo la hoosgeeyay saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde sargaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka oo lagu diray dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud dowladda federaalka oo guulo ka sheegatay dagaalkii ka dhacay Bariiri iyo Awdheegle taliyay hor istaagay qorshe ay wadatay xildhibaan u waxtahliil dowladda federaalka oo war ka soo saartay diyaaradiisii wafdigii Imaaraadka ee la celiyay sidoo kale waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan doorashooyinka dalka iyo sidoo kale shirka Muqdisho ka furmay waxyaabay ugu dambeeyay laga soo warinayo haddii aynu ku bilowno teendada Vizioni ee magaalada Muqdisho waxa uu shir ugu furmay madaxda dowladda federaalka dowlad goboleedyada sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir shirka oo ah mid ay albaabada u xirnaayeen ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu horeeyay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay soo fariistaan madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaare Roble kadib 3 toddobaad oo Muqdisho ay ku sugnaayeen ajandaha shirkii maanta ayaa waxa uu ahaa sida loogu heshin lahaa ajandaha shirweynaha wada tashiga doorashooyinka waxaana shirka maanta qaban qaabisay beesha caalamka oo cadaadis saartay dhinacyada shirka maanta ugu furmay teendada Vizioni ee Muqdisho madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu hordhac u yahay shirweynaha wada tashiga doorashooyinka si loogu heshiyo khilaafka doorashada oo muddo wadanka aad looga dareemayay inuu hareeyay haddii aynu ku bilowno waxa heshiis laga gaaray doodii ka taagneed qaabka loo sugayo amniga shirka Vizioni ka dhacaya ee u dhaxeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaarayo ayaa sheegaya in kadib kulan ay saraakiisha AMISOM iyo qaramada midoobay ee qaabilsan sugitaanka amniga ay la yeesheen saraakiisha amniga Villa Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland iyo Puntland la isku raacay in dhammaan ciidamada Soomaalida ay banaanka ka joogaan teendada wararka ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ogolaaday inuu teendada ka saaro ciidamada uu horay u geeyay iyadoo amniga guud ay la wareegeen ciidamada AMISOM kulankii ugu dambeeyay ee ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada sidoo kale beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa lagu heshiiyay qodobadan in hoolka shirka ee teendada Vizioni ay si buuxda ula wareegto AMISOM lagana saaro dhammaan ciidanka hubeysan ee Soomaalida ah si gaar ahna looga saaro ciidankii ay horay u geysay dowladda federaalka in gudaha teendada aan la gali karin wax askar hubeysan oo wadata hubka muuqda sidoo kalena madaxda oo ay ku jiraan kuwa dowladda federaalka ay ciidanka ugu tagaan banaanka teendada Vizioni in madaxda loo ogol yahay in teendada ay la galaan ciidamada ilaalada gaarka ah ama loo yaqaan VIP oo ah kuwa dharcad ah oo hubkooda uusan muuqan lana xadido tiradooda arintan ayaa timid kadib madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ay sheegeen inay ka aamin baxeen madaxweyne Farmaajo waana qaadashana ay kaga filan tahay 19 Febraayo wixii Muqdisho ka dhacay dhanka kalena waxa maanta la shaaciyay wareegto bartamihii bishii Maarso ka soo baxday taliska ciidanka booliiska taas oo saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde lagu hoosgeenayo qaybta booliiska gobolka Banaadir taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa soo saaray wareegtadan oo taliska saldhigga garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo baraha kontaroolada gurgura uu ku hoosgeenayo taliska booliiska gobolka Banaadir go'aankan ka soo baxay taliska booliiska ee maanta la faafiyay wuxuu saldhigga booliiska garoonka hoosgeenaya Saadax Cumar Xasan Saadax John oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyadoo mucaaradka ay shaki badan ay arintan ka muujiyeen saldhigga garoonka Aadan Cadde wuxuu markiisii hore hoos imaan jiray laanta canshuuraha booliiska Soomaaliyeed waana markii ugu horeysay ee la hoosgeeyo taliska booliiska gobolka Banaadir si loo dardargeliyo howlaha ciidanka booliiska la isuguna dabarido howlgallada qaybta guud ee booliiska labada fadhi ee saldhigyada booliiska garoonka diyaaradaha iyo fadhiga bar kontaroolada gurgura waxa si toos loo hoosgeeyay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir laga bilaabo 18 bishii 2021 ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed qoraalkaas oo marsiixana warbaahinta ay u faafisay ayaa hadda la shaaciyay waxaana lagu soo beegay iyadoo shir ugu furmay Muqdisho madaxda dowladda federaalka dowlad goboleedyada sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal u dhaxeeyay ciidamada dowladda kuwa Galmudug oo isku dhinacay Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ciidamada huwanti ay howlgal ka bilaabeen deegaanada Celeere iyo Sinadhaqo oo ka tirsan gobolkaasi sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dagaalkaasi lagu dilay dhamme Sayid Bicir oo ahaa abaandulihii ururka 71aad guutada 15aad ee qaybta 22aad ciidanka xoogga dalka ayna jiraan dhaawacyo ciidamo soo gaaray
sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in dhankooda ay dileen ugu yaraan 3 xubnood oo ka tirsan al-shabaab isla markaana ay ka soo furteen hubkii ay wateen xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa weli cakiran waxaana gaaray ciidamo kale oo gurmad ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya al-shabaab ayaa inta badan weeraro gaadma ah ka fulisa deegaanada lagu dagaalamay oo tagta caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb dhanka kalena haddaynu eegno taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Tahliil Biixi oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa ka hadlay weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaalo xigxigay oo aroortii maanta ka dhacay deegaanada Bariiri iyo Aawdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose Biixi ayaa shaaciyay in ciidamada dowladda ay ka hortageen weerar ay dagaalyahanada al-shabaab ku qaadeen saldhigyo ku yaala deegaanadaasi isagoo xusay in khasare lixaad leh ay gaarsiiyeen raggii weerarka ku soo qaaday sidoo kale waxa uu intaas ku daray in 45 xubnood oo ka tirsan al-shabaab lagu dilay dagaalada ka kala dhacay Bariiri iyo Aawdheegle sidoo kalena tiro intaasi ka badan dhaawacyo culus ay gaarsiiyeen taliyaha ciidanka dhulka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in deegaanadii lagu dagaalamay ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan waxaana howlgalo ay ka socdaan qeybaha kale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dagaalkii uu xooganaa maanta ciidamada dowladda iyo kuwa al-shabaab ku dhaxmaray elwareedyo lagu kala soon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in taliyaha degmada Hodan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Daawud Axmed Cali xilka lagu qaaday cawasho oo ay ka gudbisay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya warar aan helnay ayaa tilmaamaya in taliyaha saldhigga uu soo istaagay dhismo ka socday xaafad ka mid ah degmada waxaana dhismahaasi laga dhisayay dhul dan guud ah oo degmada ku yaala saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in amarka xilka lagu qaaday laga bixiyay xafiiska madaxweynaha kadib markii ay u tagtay xildhibaanad Uwax Tahliil Warsame oo dacwo ka ah xildhibaan Uwax Tahliil Warsame ayaa ah muxaafid weyn oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxayna aad ugu dhex muuqataa haweenka taageera madaxweynaha iyadoo wacdara ka dhigtay kulamadii ugu dambeeyay ee golaha shacabka iyo dhismihii Galmudug xogta ayaa tilmaamaysa in Uwax Tahliil loo madax banaaneeyay keenista taliye cusub oo hirgeliya dhismaha ay ka wado dhul dan guud oo ku yaala degmadaasi xilka qaadista taliyihii hore ee degmada ayaa dhacay 6 maalmood ka hor waxaana isla markaasi la magacaabay taliye cusub oo lagu magacaabo Bashiir Cabdi Siyaad taas oo hadda u suuragelinaysa Uwax Tahliil inay dhismahaasi danta guud sii wadato ugu dambeynna dowladda federaalka ayaa shaacisay inay ka dambeysay diyaarad siday wafdi Imaaraad ah oo 3kii bishan March loo diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Garcad ee gobolka Mudug wafdiga Imaaraadka ee laga hor istaagay booqashada Garcad ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay la socdeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland waxaana tan markii ay dhacdadaasi dhacday ku geedamnaa su'aalo ku saabsan sababta ay cid celisay wasiirka gaadiidka iyo dulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar ayaa xaqiijiyay in diyaaradaasi ay iyaga celiyeen sababta loo celiyeen ay tahay mid amni oo lagu ilaalinayay badqabka duulimaadka ayuu yiri Omar ayaa sidoo kale shaac ka qaaday in dowladda Soomaaliya aysan ka warhayn in diyaaradda ay saarnaayeen wafdi Imaaraad balse ay go'aanka ay qaateen markii ay heleen macluumaad ku saabsan in aan la isku haleyn karin ammaanka garoonka Garcad waxaa marqaati ka ah shirkadda iyo rakaabka la socday inay dareemeen amni ahaan in aysan diyaaraddu ay ka degi karin garoonka Garcad waana idin la wadaagi karnaa sawirada garoonka laga soo qaaday ayuu yiri wasiir Omar talaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa imaanaysa xilli ay xiisad xoogan kala dhaxayso Imaaraadka oo marar badan ay dowladda ku eedeysay inay fargelin ku hayso arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale